shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega idahab وميات بحث وابا افرادي توا افرادي هو بحث مثلا لكن ابلكيشن كان دويان كدلبنا يا سي انت لا كان نوغو كانو ترى وان حنات ملغي هليا انا ايغو سو دراني دي نو ايغو دروا بكوا وناكسني اه صوت البداي تشيغير ايريدا كان حالها حنو دلبو waxaan ku guuray cashadii iyo wax walba diyaar ha kitchenka magana kitchen dambaba gali karayaa magacayga waa saciida waxaan ka imaaday Soomaaliya waxaan deganahay magaalada Arebro ee Sweden Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaaladda Transfer Galaxy. Deriki odayga adeero odaygi horta odayga hooyo aan waxa maqariyo soo moogid mid kale aanu dadka kale ha joogan adiga waxba kaama qariyo waa loogahay adiga waxba kaama qariyo waa yaab albaad ugu leedahay oo qof uun baa tahay oo ha jeclay waa inta odaygii guurigi inagana adigana gacan kuugu ma jiro anagana gacan noogu ma jiro wuxuu sameeyay hooyo xatri odayga horta adigana gacan kuugu ma jiro anagana gacan noogu ma jiro hay wuxuu sameeyay gabadh buu iminka doonaya gabadh baa heshay la gabdhu kale wanaagsan dhuriyo tii dadka cun jirtay ayuu helay oo heshay oo guratay oo guri ma noola oo doonaysa inay isaga iyo gurigiisa dadkiisa hantidiisa isagoo nool dhaxasho oo uu guursanaya oo tirii guurso mareekana kama imaanay meel ka soo halaq tirii waa kuma soo taahay waxa ku wuri guriga iyo adduunkayga dhaxashay waa ku dhaxashay waa mid buuran ta buuransan waa taba waa gabadh buuran oo ma garanaysa gabadhayda ma garanaysa mid ay haa buuran oo bala guriga ugu yimaa jirtay waa muno iyo muu wax la dhahay haa waan garanay gabadha buranay guriga haa daba soo toos umaad garan si fiya odaygii way iskuursanayaan waxay tiri odayga haddu meherinaya waa la isqarsanaya wax hoosta la damcayn la iska meherso iidka hadii ilaahay ka dhigo ayaa hawsha la dhameynaya adigu islaam baa lagu ismaaciil aad garanay sabab islaam kugu dar lahaa koodan lahaa orod oo ka maarmi lahaa wuxuu ku diray oo uga jeeday ogaan ku kudra madiyaarada dambulo soo noqday ana isku qabtay iyagoo wada sheekaysanaya oo guriga ugu tagay oo u leeyahay waa ka meeshan adaa le guriga la tustusayo xagga sare xagga hoose la tusay halkii sare lay diiday xitaa la tusayo aa guriga waxa guriga si dhaxlay waxa gacan ku jiraan wax iska qabo haya isagoo anigoo nool dhilay dhaxli maaye oo iyo in maxay tahay wad wanaagsantay mar haddii waxa ku dhisiray odag iyo wararka siila soo socodsiisay adigana 700 baan ku soo diray ku soo dhigay xawaaladda kulliidimka waxaan ku guuriyay xawaaladda badankood way xidhan yihiin taraasiin maal maliis ku soo dhigay xawaaladda furan yaa diray yaa maxaad ii soo dhigay yaa hooyo $700 waa inta ka wayd de waa sax oo yaa anigu ku soo waramaya anigu de waa ku waramaya anigu cid kale ma waramayo soo moogid ha ilaa xad inta kugu jecelay baa inta naakar every time anigu maalin kasta xitaa arorto ku soo waramay haye hooyo haye
todobaad ii soo diray Traffic Signal Galaxy baan hooyo ku soo dhigay xawaaladaas oo online kaga qaadan doontaa insha Allah Traffic Signal Galaxy haye waa soo wada hadlayna kula soo hadlaya Allah warkoo iyo taakay soo socodsi anigoo nool ba lay dhaxlay taakay warkii la soo socodsi hooyo haye aniga kula soo hadlaa ka gudbi waa fiicayna waa fiicayna ka guri baan iska kareysanay anagu meel baan iska deganahay alxamdulillaah baan ku jirnaa dhagdhag oo shaqo yar waan iska helay hooyo de aanu nin madow meeqaani maasha Allah waxaan kugu ogaa kartida ay geysay haye haye hooyo haye haye waari abaa toddoba soo diraya waxaan ka weynaba talaan ku hal oo gabiga wallahi qof loo warramo wallahi anuu waa qof wanaagsan wallahi loo warramo wallahi hadaan ku tukan waayo tan buurana hadday ka bixi weydo tikab anay damacday inay iga soo xidho meel walba oo ay gasho kama qabay inay toban soo diray cid naga taga ay hadhay wadiga caawa sidii ilmo yar soo cidsi leey imkaana ku caruuray waran wadiga dharkiisa iibiyay arin kala jira meesheena galiyo waxaad ka duwan halka dhig meesha birtu waan baala dha wax lagu iibiyaa kariimada dumarka cadarkay waxaas barka kariin laba ma haysan ee waxa tartamad garanaysa maana inantii aad arti say ay cadarsay isay maxay heeday ii yeenana ay hagaajisay hadiyadaha iyo dahabada iyo alaaba aan waxba iga hagaranin deemku waa kan arooskeediya anna inaan xilqaamo weeyaan ka wadaday waan maxay heeday walaashay intii karaankayga iyadoo wax badan bay ii awooday maxay heeday haysatay anigu intii karaankayga maanta maxay yaraata ma habadnaatay anigu maxay go'u dhibanay iyadoo waxa kuma dhibanay een waa iska caadi laakiin si u soo qaad soo qaad toona warka gobol ka buksanaysa waxaan ka buksanayaa marka caadi intee aw soo dhamaato ay kala way dhamaanaysay marka waxaan doonayaa hadal iyo dhamaan inaan cadaray kareemay walaashay wuxuu yibiyo waxaan mood cadar baa ma cadar ma waa halkan qaybti makeup ka may kabad marka uu qaado ila makeup ka eegde kuguma badan laakiin mid balba in yar amba la hayo jeebkaagu oo ogahay laakiin yar yar ha qofiga karaankiisu qaadaa ha laakiin u soo qaado ma baa meesha la dhaxtay wixii uu iska jabay u soo qaado cadar uu soo qaado ma adiguna ku soo darso ka ugu gudgun ana ma ku darsadaa ha horta kala ku ilaahay wax kaaga diibay wadi suuqana igu sii ariyay maanta be okay baa lay soo diray gacantayda qaban waxaan soo qaatay ibnay in yar baa lay soo diray wax qalciide ma dii sheegtay inta tahay ya inta tahay ma dii sheegtay waxba lay soo sheegay de waa lay soo diray niman aan lumaan bilow dirtaba niman aan lumaan hay soo diro aga la qabtay laakiin turma dadiga gijisan waxba iga ma gelin ya adiga iskii ciida soo aan halkan ku sugay waa adiga yiri yeeleen tamadii qaban baa laabta miskaadi waxa aad baasho dhalo guranaysa dort kuwaad ku qanacay soo qaado waa ku wada qanacsan waxaan wax wada anfacayee kulli ha diqa wa habibi inta yar diqa cadaala soo qaadayay ha ee wax walba in yar baan uga soo qaada si wax naas loo noqoto dad awoodo tamad sax maqani ma qaado walaale ma qaali ma timana way fiican ah waa dilay muunta diga ku jiraa feera cadaradi idigaysadi caawu ma turuu kebel ya figiriga ugu gumaysan jiray war bal suuga ee gabadhu koodan jirtay ma garanaysaan ah ku yimaade ay koodan jirteen koodan jirtay TV umba da soo hariyan tii ma soo qaado horta loo warkan ku wax ku sheegu doonaa waxa laga fala wadalkaas ka qalbiga xaaran dayso tuun ka warka ma haya saddexda soo qaadaya kala uunsi maan jiro ma uunsi ii qabo aba hay gullayn ay waa naf ma yaa halu ha oo gooni bas kaygi ba kaygi noo ku jira kaygi noo kaas
kana ha maalin hore dhiibsiday kaaso ha oo iyada iibsay urtisan garanaya deekaale inta uu gordar hermini ma ina ku dhacday deekaale miska geeynaana waa ay otmo dhamaysata ha bismillaah ka qabala ma dhigtay inta uu nala yaaban ma ma yaabaysay la warkaysi gabadh ninkeed u dhiibaysay tahay in xadayni ma weesan ma oranayaa ha tiri maxay lahayd inta gabadh markaa hortay soo noolahay gabadh ma waa maygu waashay gabadh ba TV ku gumaysata ha gabadh taa ma gumaysay waa u daayibay turu kibal bacaa ku balamay arii soo xira turu kibal ku roobax yaa waa TV ina mari aa wal ugu soo xulay halkaaga sad kii qolkaaga sad la jiifsan inta beer ka dhigto ilaa aan kugu dhashay xayma TV baa isku xiraysa oo ma adrak ciid deegaba deysada TV labada maca ciid maca TV haa halku ilaa wax kaaga dhiibay amu tadbaan oo soo xiray ma taaban karis abaay ma kaan bas maasha waa kaan oo bacay aan ka bixiyay lacagtay u sheeg ma diskoon ba habad ma oo waay ma fahmaysaa duu qaraab de waan ka waa lagu meedhaa kana dhabarkay waa saa lagu meedhaa lagu xaqaa wa dhabarada dadka ila qofka dhabarkiisii ba gaaray adigu meedhii dhabarka meed wali meednado ma deeg baadi meedhii ya waxaan kugu meedhay mid aaniga iga ee walaal isaga kugu meedhay isaga kugu meedhay sasadu qawaan sasadu kugu meedhay waa sax weeye ana waxaan ku soo bartay gurigii wasiirka allah maxaan balaayo dhanka horeeya wasiir baa ku soo ilbaxday baa wasiir baa ku soo ilbaxay ila dhabarkan ku meedhin jiray allah wuxuu yiri TV yaday ah waxa lay ka qabta waxa lay ka qabta halka walay soo dira waan kasbada waan kasbada waan kasbada waan kasbada waan kasbada waan kasbada xal umiyad la ilaaha illa allah anigu hadaan taab kuwa si xarago badan salaayo saa u si qaad ma qaad baadina waniga sidreysi warana kay aan lacagta diro da meeshan ba bilaabu qe suuq waa saxmad meedan iyo wada laakiin hooyadu ciid ba rataa adoo soo ila yirmay ma hadal dibaad nabar iyo waad hooyo naqaab kiyaad baas ka xirataa hooyo soo tiri cudur aad jira karoro afka ka soo wada xidhay karoro ma jiray madayn waxa soo qaaday madayn baa lagu leeyay karoro ma jiray idinka abayn jooga sidada in laygu yeelana xagee galna hayde ma soo kala yibiyana oo lagu yibinay seen lagu yibinay ayay ka dooran stress kaaga binay stress ka wada baan saan gud ororta wax ma hayaa dekan sun ka dhigay weeyaan ma hadal farxay kaysan naga السلام عليكم ايوه مرحبا خير والله الحمد لله والله ما شاء الله انا كو دوريت جوج جوج انا كو دوري ويا ما انا قبا قبا دني كوي دبا دغتاي ما انا كنت انا كو دوري انا سنه وها كاك سوري تو كاس ست نوع ماها كسوري كسوري عاد كان والغريا هبل هل قلت كدي ان كل كان كل بسنه وامسا طلع روح شري صدر شري صدر دولار هو يدرسه هو يدرسه انا هو حالي قال ما مضى هيك دمين انا هذا ما ينتهي انا هيك عيده صدق كذا حق شو او الا دبر فكر يا ابو سدد هي تلك سوما وانت كي داني هو ساعد عيد عيد يصير هو انا كذا قلي اه هي وين العيد العيد نسوي سرعنا والعيدك حق حق دبر دوله سواد عيدنا ودر يا الهي يا غان الى درتنا كي كوغو دخل ما تو نعرفها ايه دهب بقى لو جرايا هاي دهب بس مين اللي ما دهب ايه دهب ايه دهب عمر سامر بس ايه دهب ومركيبه كانه مهرض هذا ايه دهب الهين مهرض با انا قلت ايه دهب وي فضت هاي صار وي فضت هاي دهبت مركيبه هوي تبنى هوي الله مركيبه ايه دهبت مركيبه صار صار لا لا اصلا انا نسيت اني مركبه سيت سيت وندونه وندونه شكرا وندونه اي اي برضه ما راح كان تو ويليا غبدن ميلها ها ابو حاجه من ميلها ويليا هي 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 حاجه ما كيف سنه يا عبايد يا عبايد مع عبايد كلاد باه كانت هلا ادو انت انت باه قرح بدن تبغى قرح بدن ما انا هريتي كور هوي بس انت تبغى قرح بدن قرعه يا كور aan ka warmadan ma shaqo dumar mar qana demay kal ka war aanu shaqo rag mar qana ninku doornay noodor iska da kan dhal bulay dhalka wax qorxinaya ya taxna garmis ala ala isabu qorxna walawdi dhar lag leeg markan yaley allah allah fusiya mala kan leeg yahay kan malaa kan fusiyi burana chaal kayga idi shay maxaa wadu yibin oo meel gabadhay tahay oo imi ka aqliga go'du yibin naga wa allah
أرخص نعيمة كان هذا نيديو إما يلاوي سوليت نعم يقرب هي قوي سوليت صار قروح تذكر تستع ما يوض تحرقوا وروا ما هلا سان كانوا سيرة ما يلاقي كتوم سوكم وين وروا حبوا دومي من سياس كاري كلك العقل هذا ده صار شخص العقل هذا بحنا سير كور ناقير ودرك هو سقط هذا ويبي سقاي ويبي العقل هذا ويبي ده هنا قرحة نين؟ قرحة ذي كم من سنة يا توا خفيفة وقوين تسكت تهوي بينكنا حشاوي بيني بنات قربا سوقي وما قوين حشاوي طب وح عضيق بكاس حنا ما كعادني كم من قوين يا طبعا لا قويت كاس ها السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا بك يا تروك كيف؟ تروك كيف الويمة؟ صوصة دوار. صوصة. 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 واري يا ولد. والله. كبر دي بواحد لا واحد داوتو ويدو. صح. بلك سعر تروك كيف؟ صح. صوصة. صوصة نغني صح. آه. صوصة. صوصة. ها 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 oo kala duwan saab sida star iyo universal iyo qaar kale far badan waxa ku jira sportigi oo iyaguna tir badan 1 ilaa bin sporti 12 ama ilaa adigu sport far badan baa ku jira wararkii baa ku jira qayb kale far qayb ma sha Allah ma sha Allah all channel oo dhab ah all channel oo dhab ah ku jira waradadu baa taa sportu baa taa waa taa isku dubadacday ha waxa marka la soo iibsanayo imka waxa marka lagu rakibo waxaad ku shuban kartaa $8 bishii waxaad kala ku shuban kartaa iyadoo qiba dhimis aad lagu sameeyay $8 oo u dhiganta 3 bilood ha 3 bilood ku dhana 3 bilood ku 3 aan ku shubaynaa waka wixii ciladana waxaad kala xiriir kartaa tree laba siis waa tree laba waa la soo hadlayna walaal aad baan sidii ya walaal ma sha Allah waa ku soo garaacda mar waa isku dhanta walaal ay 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 good aad fasaxanta walaal ay marka wallahi aday isa suud laakiin waxba goob baahantii nadaaniga ugu hadlay kow haa waxba goob baahantaa ama in ka dhacno ama in ka duulno taa sidii la baday ha ka wadaadi lama horan waxa uu isku qanacsan aanu wadaadi ku haysto waa runta walaal ma hanay haytaas wiis fi noqon saa awda lagu wada saxanay waxa rabeen aan ku sheego habeenta baa ka arooskiyaday koodi ha dilo aanu adeer kana weyn adeer tii meel kanu ina deyn adeer tii wali wanaageed uu socday waa gabadha wanaagsan adeer tii maxay ahayday waxaan sameeyay waxaan doonayaa inaan ku sheego ma taqaan marka waxaan doonayaa ragga khayrka wax la qaybsateen waa saa halka isaga soo gijisay waxay heeday salaawishaadan ba mid ku kaweedeenaya kii qurux badnaadna suur koor weeg raadsu aan arkaygi marinkii ba barooya aan sidka kasoo dhacay marka weyna laga yaabo bartay dambiilo dambiilo soo gaayay waxa suur ahayn ba doonaysay madan xaq suurka mid ka saaran waxaan salaan lahayn inaan suur dhameystiran xiratidi deen waa soo xiranaya mid haysa aroorta suu ibsanaya mid dayaabo saata salaati umiyana nadarka lacag isku dhisay suu ku sheegama ima dareen nadarka lacag ha wadi sheegay waa waa ii soo tiray ma dhamaan ma dhamaan waa soo xiranaya dhamaan ma isaad weey naga dhamay daana sadii ugu dar daba ku daraya mid ama ku daraya hargeys suu taas bantigayaa gibigiisa qofka ka dhigta waxayna garanay wax kale wax kale
السلام عليكم. وزير كم جوجا؟ مكالي. حد وين سحت الله ما يهرك الجادي. ما نسكني السنة. باور بندعي نقال على كيف. ما ذو جنب بنك يا لبا. عطان كيسي. ها. عطان كيسي ده نسوق قصاو قصاو ورجنا. كاري كاعن يربو كاعن هو يري هاي. الله. كاري كان عاد كذا ما يصورا. ورثم. لو ذي وين وضع فاعل. نسينا يا. خوسي وعي. وأنا أشكر magacayga waa saciida waxaan ka imaaday Soomaaliya waxaan deganahay magaalada Örebro ee Sweden Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaaladda Transfer Galaxy ومين تبحث وابا أفرادي؟ توا أفرادي هو بحماس لكن أبليكيشن هن دويان كذا البنية سي انتظار كان نوع كانه. ترى وان حنات ملقيه لي أنا يقول صدر عن الدين. أيوه. يقول دروا بقوة بوناكسيني. آه. أنا صوت البداي تشجير إيري ذاك كان حالها هنو طلبه. waxaan ku guuray cashadi iyo wax walba diyaar ha kitchenka magana kitchen dambe gali karayaa shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasto oo idaafaha caalamka ay ka joogan ugu bushaareeyaysa in iyaga oo jooga guryahooda ama basa goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diraa ku heli kartaa adeega e-dahab